السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقي ما بنا كلن تونا سن كنا سو دواد برنامج كاين كل ودا ورر كي ودن بسبورتس كي يسو كلا شي كوني كلمه حنت سوق يوروب كجرا فضلا دا ودا دي ات صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب صار لايك شير كومنت كامرنا وحا مركو واد كو بلابنا ان كوخد ليفربول عوانه قادن اسك دي مركي سي دبيعي او جابن وحا كو دحد غول دراي سدخاد وحرير اه كلن كي ودن بي كينج باور ستاديوم بوقدن ليفربول سدخ غول هل وحا كغه بدس كوخد كوبدا عقتا لاستر ان كاستو عيارتان اسلا كلوب يكو خيسو بدن كران سد قروح بدن او عيارن إلا لغا سو غاراي قيبي او دنبي عيارتا ليفربول قيبتا لبااد عيارتا او غانكي قبتين دقدي لخدين تدباد كوبادو عاونتا سو قروح بدن ولا فيرمينو وحا شبا كوب سد محمد صلاح ليفربول وحسي وتن عيارتا كلسوني كو سيعيان لكن وحل بوخيس بدلن كدي ماركي دقدي تباتن اسدداد نينكا لو ماغاتي الكانتار قاردو كو غال عيارانكا لو ماغاو هارفي بانس كوبادي لغا فريكي ليفربول وحا كو عقاب جيمس ماليسون لكن واليكر ليفربول هرسنا قيبي او دنبي عيارتا كدي ماركي غولاي اليسون باكر oo damcan gooshis ka soo baxay wuxuuna ku imaaday daafaca turkishka Ozan Kabak oo isla kubad difaaco kadib Alisson wuxuu ku soo dhamaaday meel cidla sidoo kale tan saaxiibkiisa Kabak asiga ayaa lagu gooyay waxa ka dhaxfaayaystay ninka lagu magacaabo Fardi oo kubada si faraaqo goosho cidla shabakh u hubsaday Liverpool wasii niyad jabeen kadibna waxa ay qaabay ninka lagu magacaabo Javi Banes daawadayaash qiimaha badan ciyaartan waxa lagu soo koobi kara Liverpool inay soo marto 7 daqiiqo wali ah oo damcan hoggaankan lagu qabtay kadibna lagu qoosiyay Klopp iyo kooxdiisa waxa looga badiyay 3 gool iyo hal waxaana ku dhacay jab aysan ka soo kaban karin Liverpool gool darada ku dhacday waxay ka dhigantay wali kaalinta 4aad kala sareenta EPL ku jira laakiin gacantooda waxa ugu jira malahan waxay leeyeen 4tan dibcood waxay ciyaareen 4-laatan kulan way iska hilmaameen Liverpool horyaalkii hoggaankiisa damacan uu ka galay maadaama 2 kulan City ay baaq u tahay sidoo kale 10 dibcood laga sareeyo daawadayaasha qiimaha badan Chelsea ciyaaray gacanta ku heystaan waxay leeyeen 9 dibcood isniinta ciyaar doonaan West Ham United kulan ay gacanta ku heystaan 9 dibcood ay leeyeen Everton 3 kulan ay gacanta ku heystaan 7 dibcood ay leeyeen Spurs 2 kulan ay gacanta ku heystaan 7 dibcood ay leeyeen saadartay Klopp iyo kooxdiisu waxay halis ugu jiraan top 4 kina lumiyaan sidoo kale tan kooxdan waxay u muuqataa naadis dabiici ah oo burburaya daawadayaasha qaban waxa la diiwaan galiyay markii ugu horeysay kooxda Liverpool 3 kulan isku xigta laga badinayo English Premier League tan iyo November 2014 markaas waxa waatay kooxda Liverpool Brendan Rodgers oo maanta ku baashaalay Klopp daawadayaasha qaban markii ugu horeysay Klopp loo diiwaan galiyay 3 kulan isku xigta English Premier League laga badinayo sidoo kale kooxda Leicester waxay diideen garoonkooda King Power Stadium 4 kulan isku xigta Liverpool inay kaga baas ciyaaraha Premier League dibaatadaas kale ku dhacday kooxda Leicester waxa ugu dambeysay intii u dhaxeysay 1999 ilaa 2003 markaasna 5 kulan isku xigta waxa garoonkooda kaga baas kooxda Manchester United oo soo qonaysay waxyaaba kala diiwaan gali waxa qaybkii haata Maxamed Salah iyo Firmino English Premier League inta wada jawaan waxay iska caawiyeen 18 gool kali waxa ka badan ciyaartooda kooxda Liverpool oo soo ciyaaran taariikh ahaan Robbie Fowler iyo Steve McManaman oo 4 gool iska caawiyeen hadii aan sii wadno ciwaanka waxa qaybkii ninkii Jamie Vardy ah kooxda Liverpool waxay u noqotay macmiilkiisa labaad ee Premier League kali waxa ka badan naadiga Arsenal 11 gool ka dhaliyay halka kooxda Liverpool iyo Man City uu ka dhalshay haata sidii diiwaan gashay 8 gool English Premier League daawadayaasha qiimaha badan waxyaaba kala diiwaan gelin la waxa qaybkii macallin Brendan Rodgers wuxuu sanadkan meel iska saaray maxay ciyaaradka meel saaray dhammaan macallimiinta English Premier League oo san waligiis ka badanin sida hore ugu diiwaan gashay Rodgers waligiis ma uusan ka badin Guardiola Jose Mourinho Klopp laakiin xil ciyaaradkan uu isdaba dhigay macallimiintan waxaan ogeyn City inuu 5 gool laba kaga soo bixiyay garoonka Etihad uu booqday sidoo kale Jose Mourinho garoonkiisa ugu tagay Spurs 2 gool ever kaga badiyay Liverpool nahaatan oo garaac 3 gool halka kaga badsay marka Rodgers meel iska saaray Klopp iyo Guardiola iyo Mourinho waligiis xil ciyaaradkan koor ma uusan ka badin ninka Thiago Liverpool habaare usoo gatay marka laga cabir qaad ciyaarankan 6 daqiiqo ka badan markuu Liverpool u ciyaaray kooxdan waxa laga badiyay 5 jeer laba ciyaar barbardhac galan laba kulan kaliya guuleystay marka Thiago Alcantara kulamada Liverpool oo garoon ku jira oo 6 daqiiqo ka badan u ciyaaray 22% kaliya kooxda Liverpool guuleysteen hadii aan si wana jabka Liverpool ku dhaca waxyaaba laga diiwaan gelinaa waxa qaybki waa markii ugu horeysay kooxda Liverpool kulan ka tirsan English Premier League hoggaanka qabanaya kadib laga badinayo waxaana ugu dambeeyay Abriil 2017 ciyaar Crystal Palace 2 halka ka badisay Liverpool kulankan hoggaankii qabteen kadib waa laga badshay sidaa darteed waxay ka dhigantay 4 sano kadib ayay Klopp iyo kooxdiisa ku dhacday kulan ay hoggaanka qabteen Premier League in laga badiyo sidoo kale daawadayaasha qaban badan ciwaanada waxa qaybka wiilka Ingiriiska mustaqbalka fiican lagu magacaabo Harvey Barnes oo haatan 12 gool isla dhamaatirtamada kala duwan xilli ciyaaradkan ma jiro ciyaaran Ingiriis oo qadka dhexe ka ciyaaro oo wiilkan ka gool badan xilli ciyaaradkan markuu Ingiriisku u goolasho badan xilli ciyaaradkan kuwa qadka dhexe ka ciyaara laga hadlayaa sidoo kale daawadayaasha qaban badan waxa soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo James Maddison waa xilli ciyaaradkiisa ugu horeeya kooxda Leicester u ciyaarayo oo 10 gool shabaq ku hubsan dhamaatirtamada kala duwan waxaan ugu dambeeyay ciyaarahan 10 gool iyo ka badan hal xilli ciyaar dhasho xilli ciyaaradkii 2017-2018 markaasna xulo joogay kooxda Norwich City intaas ka gudbeena daawadayaasha qaban kooxda Liverpool jab ku dhacay iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan in Leicester guusha muhiimka ay gaareen bal markaana soo qaadan qodobada kale ciwaana sameeyna waxa qaybkee macallin Zinedine Zidane waxa la sheegay in la xiriirnaa qabashada xulka Faransiiska
isiska markuu isaga taga dabcan ninka lagu magacaabay deer dishaam sidaan wuxuu sheegay dabcan hoggaaminta xulka faransiiska ay u tahay sharaf weyn laakiin haatan shaqay u taala shaqadaasna ay tahay kooxda Real Madrid sidii uu dabcan meel fiican u gaarsiin lahay macalin zinedine sidaan wuxuu sheegay mustaqbalka wax xiga dhici karo inuu san saadaalin karin saadarta macalinka ma diidi doono hadii loo soo bandhigo fursada ku qabanaya xulka faransiiska wixii ka dambeeyay koobka qaranka yurub ee nagu soo foole sidaan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka mar walba afka lagu hayo inuu qabto xulka faransiiska saadarta la yaab noqon doonta macalinkan hadii uu qabto xulka faransiiska inkastoo dabcan dishaam qandaraas ku jira xulka faransiiska uu ku egyahay juun 2022 ama markuu xulka faransiiska uu gaamiyo koobka adduunka ee dalka qatar marti gelin doonaan hadii aan ku soo laabano kooxda liverpool dhibaatada ku sii badanaysa waxay tahay ninkii ah james miller uu ka dhaawacmay sidoo kale david origi ben davis ayagana waxay ku dhaawacmeen tababarka ama kulankii leicester ka hor waxay ka dhigantahay mar kaloob iyo kooxdiisa dhibaatada dhaawacyada ku sii badanayaan xilli ciyaareedkan waxaa loo diiwaangeliyey 11 dhaawac oo kala duwan kooxda liverpool miller wuxuu ciyaaray 15 daqiiqo oo kaliya kulankii liverpool leicester la ciyaareen 3 gool ayaa looga badiyay macalin kaloob wuxuu sheegay in xaaladan waxba uusan ka qaban karin waxay ka dhigantahay marka ciyaartoyda kaloob heli karaan aad u yar yihiin marba hadii david origi ben davis iyo sidoo kale james miller ay ku biireen dhaawacyada kooxda liverpool ayadoo naadigan todobaadkan bartamihiis ama talaadada nagu soo foolen iyo wayba jamis dig la ciyaari doonaan kooxda arbi leipzig kaloob iyo kooxdiisa premier league ay ka quusteen maadaama 15 dhibcood man city ka sareyso 2 kulan gacanta ku heystaan haatan waxay u dagaalamayaan sida aysan ku weynayn booska afaraad marka liverpool dhibaatooyinka ku sii badanayaan kooxdan hore waxaa dhaawac kaga hayn ciyaartoyda kale diego yota iyo ninka lagu magacaabo neby keita inkastoo tababarka ay bilaabeen weli kooxda ma aysan ku soo laabanin sidoo kale yoel matip xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ma ciyaari doono joy gomez iyo van dijk lama hayo iyo xiddiga kale kooxdan dhaawac ka ah sheekooyin kale yurub ka jira waxaa qayb ka ah daawadayaashka tababaraha kooxda manchester united ninka lagu magacaabo ole gunnar solskjaer wuxuu qirtay bilooyinka ugu dambeeyay dabagal gaar ah oo ku hay ciyaaranka lagu magacaabo haaland sidoo kale tan kooxda manchester united qayb ka noqon doonta kooxaha doonaya xagaaga nagu soo foole ciyaarankan gacanta inay ku dhigaan hadii borussia dortmund ay ka go'an tahay haaland inay iska fasaxaan shabakada caanka sport bill waxay daawacaysaa in maamulka borussia dortmund isku raacay markuu xilli ciyaareedkan soo idaa 20 jirka in la iibiyo maadaama xagaagan lacagta ay doonaan haaland ku dalban karaan laakiin hadii la gaaro xagaaga dambe juun 2022 kooxdan ciyaarankan waxaa lagu qaadan karaa 70 milyan oo euro waana lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo ani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican 4 kulan uu ciyaaray kooxda borussia dortmund wuxuu ku dhaliyay 38 gool wuxuuna diyaar u yahay talaabada xigta inuu qaado saa darteed macalin ole gunnar solskjaer wuxuu leeyahay dhawaanahan dabagal gaar ah ku hay haaland hadii dortmund suuq ay soo dhigtaan xagaaga nagu soo foole wuxuu leeyahay norwegiankan maxaa diiday manchester united ahaan inaan dabcan loolanka qayb ka noqono si aan ugu guuleysan lahayn xiddigan dahabiga gacanta inaan ku soo dhigno laakiin wuxuu ogyahay solskjaer helista haaland inaysan sahlanayn maadaama kooxaha yurub ugu caansan dhammaantood baadi goob ay ku hayaan hadii aan sii fiirino qodobada kale sportska jira waxaa qayb ka ah cristiano ronaldo wuxuu sameynayaa ciwaano kubadda cagta ka baxsan oo ku aadan inuu noqdo boqolka social media maadaama uu noqday shaqsiga ugu horeeya ee 500 milyan oo followers ah ama dad ku xiran ku yeesha baraha bulshada waa markii lasugu dara macmiilka ku leh instagramka facebook iyo twitterka saa darteed CR7 waxaa loo caleema saaray boqorka baraha bulshada saa darteed CR7 wuxuu noqday celebrity ama shaqsiga ugu caansan caalamka ugu saameynta badan baraha bulshada sidoo kale tan waxaa banaanka la soo dhigay ninkan todobaad kasta baraha bulshada inuu ka helo 7 milyan oo euro sanadkii wuxuu ka sameeyaa social media 307 milyan oo euro weliba si gaar waxaa la sheegay barta instagramka ayuu lacagaha ugu badan ka sameeyaa maadaama sanad kasta uu ka helo CR7 in ka badan daawadayaash qiimaha badan 159 milyan oo euro sidoo kale tan dabcan wuxuu ku leeyahay shacbiyad aad iyo aad u fara badan marka CR7 kubadda cagta kaliya lacag kama sameeyo ee baraha bulshada lacag waali ayuu ka sameeyaa dhinaca kale kooxda Atletico Madrid waxay gaareen guul muhiima kulan ka tirsan La Liga Spain ayagoo safar waxay 2 gool halka kaga soo badiyeen kooxda Granada naadiga Simone ciyaartoy fara badan ka maqan kuwa COVID-19 qabaan iyo kuwa dhaawacyo qabaan laakiin daruuf kasta ee qabeen kooxda Simone way guuleysteen ciyaaranka lagu magacaabo Marcos Llorente ciwaanada qaata kulankan goolna uu dhaliyay goolna uu caawiyay daqiiqadii 63 ee hoggaanka qabteen Atletico Madrid waxa uu dhashay ciyaaranka lagu magacaabo Marcos Llorente balse Granada 3 daqiiqo kadib kulankan ku soo laabteen ciyaaranka lagu magacaabo Yengel Herrera ayaa kulankan hal iyo hal ka dhigay nasiib wanaag kooxda Atletico Madrid waxay la imaadeen goolkooda labaad ciyaarta oo maray 75 daqiiqo waxaana shabaq kubad ku hubsaday ninka lagu magacaabo Angel Correa kubadana caawinaad ka geystay Marcos Llorente Atletico Madrid daafacooda xirteen waxayna gaareen gool muhiim ah ayaga daruufo kala duwan qabaan Simone ciyaarta markay soo ilaad si waali u dabaaldegay waxaan laga fahmi karaa macnahan guushan sidee muhiim ugu tahay maadaama kooxdiisa haatan 8 dhibcood nadiif ay ka sare mareen kooxda Real Madrid sidoo kale tan kulan dheeraad ay gacanta ku heystaan daawadayaash qiimaha badan Atletico Madrid waxay ku jiraan waqti adag markii laga cabir qaado daruufaha ay qabaan laakiin todobaadkan waxay gaareen gool muhiim ah haatan waxay isku diyaarin doonaan UEFA Champions League iyo kulanka Chelsea ee wajahaya todobaadkan bartamihiisa saa darteed Simone iyo kooxdiisa gool muhiim ayay gaareen inkastoo si fiican aysan u ciyaarin ugu dambeyntii daawadayaash qiimaha badan waxaan soo qaadanayna macalinka lagu magacaabo Antonio Conte shirkiisa jira ay duxu ku raali gareeyay maamulka Juventus wuxuuna
sheegay inuu ka xun yahay wixii dhacay kulankii ugu dambeeyay koob Italia kooxdiis Inter Milan laga reebay kadib markii macallinkan farta dhexe u taagay mas'uulka ugu sare ee kooxda Juventus Andrea Agnelli kooxintu wuxuu leeyahay waa laga xanaajiyay kulankaas sidoo kale wuxuu leeyahay aflagaada lii geystay laakiin wuxuu leeyahay falcelinteeda aan sameeyay ma ahan mid wanaagsan waxa ficnad ayuu ka dhawaajiyay si positive ku dhahay inuu falceliyo marka macallinkan talyaaniga wuxuu leeyahay wixii dhacay waan ka xumahay Juventus sida guudna waraale gareeyay sidoo kale Antoni Conte wuxuu sheegay inuu iska hilmaamay qolka labiska Juventus wixii ka dhacay oo hadda kadib maamulka Juventus si wanaag ku dhahan oo la dhaqmi doono qabaal ahaan daawadayaasha qiimaha maamulka Juventus way soo dhaweyn doonaan raaligelinta Conte kasoo yartay maadaama macallinkan kaga fadhiyay maamulka Juventus inuu raaligelin dhiibo sababtoo ciyaartu ahaan uu ku weynaa kooxdan guulo dahabi uu la gaaray asigoo macallina sidoo kale ta guulacan ayuu gaarsiiyay marka Conte uu isgartay qaladkiisa raaligelin ayuu ka bixiyay guud ahaan barnaamijkan kula wadaaga sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha sportska intaasan ku soo celiyana fadla firkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.